KNN. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، الحمد لله إله بأمهد إسكالي. رنتي وحان ربعين أن سلامه قدقى دفاع بارلمانك جمهورية فدرالك الصومالية دي قولها الشعبك اللي بأننا دا قولها الشعبك بعض الصحافة دا shaqaalaha guud ee golaha shacabka ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed runtii waxa ay noo tahay maanta maalin taariikhi ah ee maalin aan sugeynay maalin runtii ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto gaar ahaan ciidamada qalabka sida ay maalintooda ay tahay sidoo hogeyaha uu ka dhawaajiyay oo guddoomiyaha guddiga difaaca uu ka dhawaajiyay sharcigan wuxuu soo maray marxalada aad iyo aad u weyn marxaladiisa waxay ahayd oo koowaad soo jeedinta wasaaradda gaashaandhigga ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed wuxuu soo maray golaha wasiirada ee xukuumadda ee federaalka Soomaaliyeed sidoo kale wuxuu soo maray golayaha golaha shacabka ee baarlamaanka kadibna waxaa loo dhiibay guddiga difaaca si ay ugu soo shaqeeyaan ee aragtidooda ay ugu daraan wuxuu kala soo maray akhrinta koowaad wuxuu sidoo kale uu soo maray akhrintii labaad maanta waxay inoo ahayd akhrintii saddexaad oo ah ansixinta ee sharciga xaqsiinta ciidamada qalabka sida sidoo kale akhrinta labaad markuu soo maray waxaan la wadaagnay shacabka Soomaaliyeed si ayaga naftirkooda aragtooda ay ugu darsadaan waxaan la wadaagay taliyaasha ciidamada dalka si ayaga naftirkooda aragtooda ay ugu biiriyaan maanta waxay inoo ahayd maalin taariikhi ah runtii aan filayno in golayaasha shacabka ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed ee cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen sharcigan insha allahu tacaala sharcigan wuu jiri jiray nambar ee xaqsiinta laakiin waxaa lagu sameeyey amandament waxaan ogsoonnahay waqtiyo badan inaan soo marnay oo military system ahaa laakiin maanta dowladda aan haysano waa dowlad shacab ah ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed wuxuu matalayaa shacab marka aragtida shacabka ayay ku ansixiyeen sharciga waxa ay kaloo inoo xiga waxaa jira aqalka sare oo isna sidoo kale aan rajaynayno ee tubtii ay qaadeen ee golayaasha shacabka inay iyagana fikirkooda ay ku darsadaan kadibna ay noo fududeeyaan waxaa kaloo jira dib u dhiska ciidamada qalabka sida gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga aan wasiirka aan ka ahay ciidamada hadda waxaa ku socda waxa la yidhaahda biometric registration diiwaangelin oo la diiwaangelinayo markii la diiwaangeliyo waxaa soo bixi doonaa dad parallel ah dad wax waaye oo da'dooda ay sarayso dhammaantooda waxay u baahan yihiin sharciyad in loo helo si xuquuqdooda ay u helaan marka sharcigan wuxuu u saamaxayaa qof kasto muwaadin Soomaaliyeed dalkaani u soo halgamay oo ku naafooway oo da' ku gaaray in xaqiisa la siiyo kuwa dhintay agoontooda oo ilaa u naxariistee waqtiyadii hadda duwaa ee dad badan oo aad iyo aad u qiimo badan saraakiil aad iyo aad u qiimo badan iyo sarkaal sarkaal xigeenno iyo askar ee runtii naftoodu ku waayay iyagoo ku jira shaqadooda waajibaadka qaranka sidaa daraaddeed caruurtooda iyaga waxay u baahan yihiin daryeel sharcigan wuxuu u saamaxayaa in xuquuqdii ay ku lahaayeen xukuumadda ay helaan ama dowladda ay ku lahaayeen ay helaan runtii waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahadcelinayaa golayaasha shacabka iyo guddoonka golaha shacabka runtii uu waqti badan geliyey gaar ahaan guddiga saaxiibadeeda garabkayga taagan aad iyo aad aad u mahadsan tihiin waxaan rajaynaynaa waxaa kaloo rajaynaynaa inaan sii gudagalno inaan helno sharcigii difaaca ee National Defence Act sidoo kale oo hadda aan rajaynayo inuu la yaalo technical departmentga oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha asigana waqti dhow waxaan rajaynayaa inaan keenno golaha shacabka si loo helo sharciyad runtii qof kasta disibliinkiisa iyo siduu yahayba qeexaya aad iyo aada mar labaad iyo mar saddexaad idinku mahadcelinayaa waana mahadsantihiin baadmeedina waa mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.